Saapsan karoon kubadeed oo kooy lagu ciyaaro oo magaalada Hargeysa uu ka hirgelinayo Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog oo ka mid ah ciyaartooydii qiimaha lahaa ee gobolkii la magac baxay Waqooyi Galbeed xilligii jamhuuriyaddii Soomaalidu ay mid ka ahayd xidigihii ugu cadcadaa ee xulka gobolka markaasi ku safan jiray koobabkana markaa uga soo qaadi jiray ciyaarihii marka 16-kii gobol marka 18-kii gobol ee Soomaalidu ka koobnayd. Inta aynan xafladda bilaabin, aayada qur-aan ayaynu ku furan doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. أيها القرآن الكريم وحاين حفظ الترك الله قائمك وجهي صدحات قرونك uu hadda bilaabayo laba urtii oo hore ayaa lagu soo guuleystay oo ahaa in la helo buqcadii markaa laga yegleeli lahaa garoon kubadda kolayga ah oo dhalinyaradu ku ciyaarto casriga oo markaasi aaladihii iyo agabyadii looga baahnaay oo dhani markaasi u dhan yihiin dhulkaa kokii la helay waxaa loo gudbiyey waa imxasii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa gaar ahaan maayaku waxaa loo gudbiyey in markaasi wejigii labaadna la gudagalo oo ah in dhagixii la dhigo lana shaqadeeyo dededeedkii la mariyo. Haatana waxa uu marayaa wejigaasi saddexaad oo ah in garoonkii la kiciyo oo la dhiso oo markaa la ururiyo qarashkii iyo adduunkii uu garoonkaasi ku kici lahaa. Guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan waxaa ka mid ah in la la'yahay meelo ubadka soo kacaya ay markaasi ku cayaaraan tamarta iyo xoogga iyo markaasi xiniinyo hashidaya ay qaar isaga fudaydiyaan iyadoo maanta magaalada Hargeysa la ciirciirayso in cid laga eegaba caruur markaa suuqa ku soo faraabaxsatay oo geenkis ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa fashash isla dhacaya, gudma isla dhacaya, midiya isla dhacaya, warma isla dhacaya, aan bixin ahayn inankii irankii odaygii iyo islaankiiba. Waxyaalahaas dhan waxaa keenay markii aynu garoomadii caruurta ku ciyaari lahaayeen iyo meelihii isugu iman lahaayeen ay kaga fursan lahaayeen inay waxyaabaha sameeyaan aynu daara cayna ka dhisanay ama aynu deeranay ayay taasi dhacday oo maanta aynu ka baqaynaa daarihii aynu dhisanay in caruurteennu ay ku baxnoobeen. Haddii aan arrimaha noocaas degdeg wax looga qabanno aynu halis ku sugan nahay muddada dhow ilxay kumarigeen garoonkanu haddaba kubadda cagta kubadda koray ee Xasan Xoog markaasi uu hindisayaa waa fikrad xasan ka timi oo in badan markaa dibadda waddanka kaga maqnaa. Haddaan Xasan laga yaabay in badan oo idin ka mid a gaar ahaan dhallinyaradu inta joogtiya intayna daawo doontaaba inaanay aqoon lahayn Xasan waa kuma Xasan Maxamed Xoore 1960-kii waxa uu ku dhashay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxa uu ka soo jeedaa faamili ballaaran oo weliba cayaaraha magac ku leh iyadoo rag ay walaalayihiinna ay kubadda cagta aad ugu wanaagsanaayeen oo cumar iyo markaa Maxamedba waa Cumar Maxamed Xoore iyo Maxamed Maxamed Xoore camuudan loo yaqaan labaduba ay kubadda cagta xidiga ka ahaayeen 1970-nadii iyo 80-nadii xilligii gobolladii dalka Soomaaliya loo jiray
أي على عرها قبيل العيال شيء حصل وحاي سوشيلا هاي وكنت كويس قبل كوغوي كمان وعام كوها فبردي سومالي كجنة كوغيتشي تجي يجي نفس العيال فيها وحصل كوه هني وليه بكوكي حوكي عيال تيجي مثلا قبل كوغوي كبرت كوكا وسوق هذه كل يسقان بقولي كوبي يسقيتكي وحسن هبوط كهاي ربي كاي كم هاي عبد الحكيم سيارة محمد شامع وفاء إبراهيم محمد علي أحمد عثمان وشاعر لوي علي وأنت على عوارين كرو وروان وي وجدي ساعة عندها كرفان نيلو نتري أدت إلى هاي هون حريستين فيسبوك يسين واحد يجي على عطاء kubada kooyd ee hubkii gobolka ugooy galbeed koob uu soo qaaday sanadkaasi 1992 xilli dalku qoraday ee siyaasadu markaas qaaday ee la isku yimid iskii Soomaalida ee kretoriska aha dowladda ugooygan cali fikaar iyo markaas ku dhacay ee gobolka Soomaalida ma kamid tan geel xariib ka mid ah 1992 kuchay habsiga la baqtiyo inta bar garaga qortay soo u shaqeeyo wakaaladda patrol oo saakiisay dikamiga iyo habsi kale oo ku yaalay baraha 1999 iyo 2000 ayuu dadka ka baxay isagoo ka mid ahaa Soomaalida ugu guuleysay dhinaca qaxootinimada ee afka saaray qaarada Yurub waxaanu in badan ku noolaa wadanka hore ee ku yaalay galbeedka qaarada Yurub halka in muddo markii uu ku noolaa uu ku tarmay oo abaleh ahura markaas ii dhigay maanta uu u yihiin waa way xaaskiisii diiriyo tiilaa in qaysi jannah ka waraabiye isna halkaas uu ku haleelay xanuunka haatan uu ku sameysan yahay ee uu ku shaqeynayo ee uu doonayo inuu dhaxalka markaasi kaga tago oo u reebo dalkiisa iyo dadkiisa oo uu kula soo noqday halkii go'shiga ilaahayd isagu aqoonta uu lahaa inuu garanayay inuu faa'iido gelinayo markaas uu doonayo inuu biiro ka sameeyo oo uga tago markaas uu ka soo kacay ee haatan jooga leh garoon kubadda kooxda lagu ciyaaro casriya oo uu dhigo kuwa caalamka wuxuu ku baxayaa lacag dhan 500 oo kun oo dollar marka lacag ahaan loo eego nambarada la eego oo wax badan laakiin waxa faa'iido iyo markaas inuu ku jira la eego oo waxa aan leeyahay waa inuu sameeyo karo waxa la idoo fadhiyaa inay intiina inay la joogto iyo inta markaas ay daawadu taaba ay jeebada furaan oo waxa la yiraahdaa dambas kasta waa la tiriyaa if any counts may yahay if the little penny counts dambada beesteenka boqolka kunka tobanka kun labaatanka kun waa la tiriyaa wuxuu waa lacag uu ku fadhiisu geeyo waxbay karaano nolol bay sameeyaano abuuraan waa markaa ujeedada iyo hadafku mirisan yihiin ana fahamsan yahay waxba hadab uyaanay ku daraxdiin halkaa waxaa ku yaala aqoomadii iyo meelihii markaasi lacagta lagu soo shubi lahaa waxa kaloo halkan diyaara oo safxadda u furan tahay ciddii ballan qaadaysa ee caawa waxa markaasi ka naadinaysa inay wax bixiyaan iyada kugeedu waa mubaax waa la soo dhaweynayaa aan isgeedi gelino aan isku tashanno intii la joogtiyay kaaga muqanba aynu garoonkaasi sidii u dhismi lahaa oo aynu xasan maxamed xoore xasan xoog niyadiisa iyo yoolashiisa iyo himilooyinkiisa iyo hesiyadiisa la rumayno halkaa uu doonayo intii soo tago aynu la rumayno oo la garab qabanno aan dagaalka rabiskeena waxaynu la joogno madaxdii qaranka mucaarid iyo muxaafidba caawa halkani meel uga banaana habay yaraatee wax la ygu xur siyaasadeed tren siyaasi waxaa kuuha oo daaqadaha iyo jabiyada la haysta gaadhigii siyaasadda oo cid walba saaran tahay kii horumarka uu banaanya waa faaruq rofesor saleemaan kacaluud ayaan ka dhaxlay oo ka hayaa wareegaasi maruu nogiyi magaalada london in baabuurkii siyaasadda meel kala qabsan la yihi buuxo kii horumar u dhameeyay
مرت شرفت دمرك أضياشة دنيا رضا مدح رقميتك حكامياشة حزبية وسيرة دمانتين آذي عبرتو معتتين إذا قصدت القشان وحاسي قارا حكام بدي حذف ليا إن وسيرة دي إيو حزبية دي حكامية حزبية معاركة أنا شعرنا كما قعبو oo soo reey xaqay soo xiga wasiirka ayaa raacti rasaab baabri wasiirka ee kusoo maaliyadda ahmed haashim soo kale hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka mudane xirsi oo aan aad iyo aad u mahadnaqay inay naga soo qayb galaan sidoo kale waxaan mahad aad iyo aad u qiimo leh oo iyagoo mahadnaqayna dhammaan dumarkiina haweenka ka soo qayb galay dhalinyarada iyo saanta anoo ku hadlay magaca حسن محمد حوري رنتي حسن وولاك ويقوين وانتنا عيارتوغي وحدن ذا حسن محمد شاقي قول قول عيارتوغي حسن وحق علي الحمون الحمد لله على كل حال لكن نيدي يوين التاريخ كتبو ايا وحو انا وكامريك جوغي بس وحمد ميلي ساسن دولي وعلى السمايو وأنا ما أرين بيكون كني بيزنس لوس مانيو ومن نون بروفيت أورجانيزيشن أو كلا ومن طبعا كحية ومن فاونديشن ومن كتير من التاريخ إنه كتير أو أي نقطة مش ما تقول من تاريخ وأحن كمل هذا كلام في كيكا ما كيقولوا كبحيي ما يرك عاصمة سومالي لان قيسة هل كان صوت يعطي في وجهه سمي وها ستيج كلا بعد عين لفر إن لا دستور تيركي and face كيس الحاد وين كان والله إن هذا مستر واحد سوى كلام تدا كليب ديزاين وهو تدا كلاي إنه مبرو ماركت كرونكاس و green ونعكسه وأحسن حتى إلى هيك عن سبتشان وحبا مهمة هي وقفة بي مدنية دي أكتفتك تتكنا وحبا حيو ذباهيهم وحفر إيا إن أي تحيون حسن في ذلك إمين لكن التالي أمد أولا أي كفر حتونتو وأنا حقور إنك قيقاتا وانت وحفر حبي لنا الحسن وأمد يبدأني رأيه بسطن بقيم حكومة يا محافظ يا معارض وأي تهاي وحيلا هالمرة من أن لوك أي محافظ يا معارض أي تهاي من دم تقول سري أنا وذكي أن سير بروتي سري اسمي شري استوى قبصه أم لو أدم أنا وهذا بس بدني وحمد ما أنت من لبعض لا يعي أبد ما تنتهي السوق السوق كشين بسم الله الرحمن الرحيم صلاة وسلام على رسول الله بخير أمر الله بركم الله وهي يقول لك وحاولين حفلت الرب الصلاة ذا الله يقول اللي يرد المدير يريو والله تبرع يقول اللي يهرب على تيوه زي ما دوي ما عليك سحب السياسة ما دوينا وانسوتها حفلت بالصلاة دائرتها المدير يجي اللي تيوه يسمع يسمع وعلى هاي جروك ها حسن إنك أنت سوتي تبعي ما درى ما هم بيكلوسي مرلاك مرلا أحد يقول ودي تجيب على الشيء ما أنت هو مالتي لو دواعي لعث وعلى سني حاجة أنا هو مرلاه معي كل هذا لو قلت مخور السوق وهاي سلام هو على مزك فيك مريت تسيق على كوه يا مقاس حاجة أنا هو وعلى هو قال لي شو بقولي حس وعلى كل يسوع ما بدنا هذا الكلام هو فلوس السعودية كيما وتسعودية كيما وحالة ده عيكاسة هاي
كلما حكومة معارضة وحسبوا غيب قريب هذا هو اللي عقلوا وضعوا طاية ما راح أقرأ ورسة ما راح أحرى وعلى اسم مدفوك أنا كهر له موضوع عن إبك مشي يلا موضوع عن سهر حرق وصل قريب وحلا يا أول عكت وبناوية أنا أتوه سيكون هي وحل سكون هي مروح مطور والله عزيز وعن شعر عينك انت هيدا بيسينا كل مقردك العكت وبناوية قوة يعني يا ابو رايت خدم من ساعه خاصه في السكوليدو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله يسلمك يا حسين ايو عبد الله عبد موسى بخير مركز افتح الباب من حرام وحن شعرنا ونعين ايات السعود وطب نهايه المحاميه فقاليها حسبك معارك وطني وحفظي علي حاج حسن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربي نستعين على مدير الدين وصلى الله على سيدنا محمد تمام هذا هل جوتا يا مجتمع حسوا غير بلد وحسوا على صلاة الإسلام وصلى الله عليه وسلم سلام كذب وحن هنتي وهو السينية حسن حوك حسن حال حولك إن نادي عدوب وغادي ورن هالعليوب وضمينا عن إلهي سبحانه وتعالى ودين عثمات سريع على السيوة إلهي أكتي سوي كفل دين عثمات سيوة الحياة كي سوى لما يسترن السيوة إلهي أحمد وغادي ورن الحياة كي سوى لما يسترن السيوة شركي سيوة عقلي سيوة لما أنت سوى عثمات قضاء إلى الله سبحانه وتعالى ولماذا وكهم يحسين بعد كل سنة يا بنتي واحد تنو دليل حقيقة وطهر هملا ما لبته دي بدتكم من آدم هملا ليه هملا ما لبته حسن إيه هملا دي سمعته أنت أنا كنت أقول هذا إلى الله سبحانه وتعالى وكان عاثمات كيسي تنو كلا دينمو أي هدرنا بطيني من تنو بسهول مالنا أو هميل الله ما دو وضبطا هو بغني دكيسي وهو هان شري يوهو صوبك تي ملك لغي ما دو مانتو وتاكي سهول ليتو أيو هدانا طبعا ينو دل كيسا هي دل كيسا contribution قاعد سيئو وهو بطو مرحبا حسنا انتي من كرانا وما بعدها ما دام يسوق بس وقف انت يا ابن كلام واحد سلاي لما انت واحد يقول اجبين ما يشيلون وعن سفعهم الى ان حفلة اللي بسوا ده غير بينهم عبد الله وسوق بين له او صحيح سوق بيابا على نصه ده صحيح هاي صحيح كلهم ده حين يقوم يا مريم وميسر لكن سماه نذهب بعد أودي مهدا وزارة المالية أودي وين المرة أولي بين انتهي سمسمة أن ودشقين كذري لبحث عليه مرة وعن آدي أدهنتي وهم وين هذي عاو جوتو ولو فيلم معها أنا أقول بحس معارضة كل دليل ما يقف قبح صدمها دبلومتي أقف في عن لكن سوى الله يرى من هولو وعود وطاري حتى أنا مرة ينو شو أحنا وعن سليل وحي كوب روح بطي يعني حفلته ما انت انك بطن الواقع السنوك انا يجيك يقول ربنا عبد الله ينادى الله كفتمو وحك تبلوه لي قلوب سانس كتبلي لسي شو بتبقى يا بحي انا قاعد سنة بحي ولي ما بطفه عزده ينطف هدفه يا عبد الله ينوى تبليغ يا سوى سوى شيء نطف عبد الله وكما يجيك لا يجيسي وحنسلي حفلته وحكي نقدر ما نوعه تبي إن دتك كان عصتني يو هيفي ويت كي إنه تقارا تقارا إيه اليوم ما يجي وأي بقى أنت يا بنتي أجاسن أو بدن أدام ولا تقارا هذا اللي مش هيفي وأنا لا يهمني لكن سحدين دتك اللي هلا واحد معنا لا معه والله سهلا حدين دتك سوى عنه وقع أو سوى عشان أو عادوا سهلا كلا بشر يبان كهذا
مشكلتنا هنا وكل واقعنا وش أودي لما كل واقعه أنا حسب هان والله ما شخص هان وقتين وش أودي لما كل واقعه مشكلتنا وشنو ما كل واقعه حسب وده كلام يا كنسة إسلام ما واحد كل واقعه ويكونان دولة هدي هوس ماشة تالي بحدة رحمة الله إنك استوى هذا الجلد كل واقعه عارف أيو حفلة ده إنتي كل واقعه سنتي كل واقعه أي نسجل لو نكان شاعر أي حفلة تنقبض على وهدي عاوة أركا يوشف هذا الشيخ محمود هذا سير وإلى شافه شيخ بنتي أنا قالي هدو عاوة شوقه وإنت نكبض إنه شوقته عاوة لو نقرأ تقين يضا لما نسليه وإنه مالح مركا تدفي حد انتين شيرين تدفي سنة لوغية قادية قادية يقولك بسهول يتدي مش هو كم غير ذكي وحلاقي قال تريه ومغني رو عسله أنت إنه أي حفلة يعني حلا كلنا نكون عاوز صفر إنه ممبر كان نقول إنه برنامج كان قريب لنا ما أنت ما أنت كل كان هذا جسوا بايس هنقول عن كده وغيره كده هذا وطالع إن شاء الله تعالى مش اللي هذا برنامج كان إنه قريب كان نقول oka barnaamijka soo guulisto den doona barnaamijka soo guulisto inta nin la sajaro dhamaan telefoonadooda la qoro ayu u balano maalin cad qof walba ku balamayno inuu 10 qof keeno hool ururka waaweyn mid kareysano inagoo dadkii targetka ahaana wadna ode eshiyaas abdullahi macan waxay u yeelinaa ragii tartamayay waa lagu tartamay hadii se baa xamaasad aan ilaahay وواحد أنت لو واحد يضطي العكة وقصه دادي أنا لهين فمقع تخرج يبقى على هاي مقعد الآن تنين ده تبقى الفرق هذا نقص اللي فيه أنت هنا شو عايز تعمل بحس لو أنت ده عايز شو ده بحلا يا باشو ولا اللي هذا الزور يو حبلا هو تيجي لك تشرب ولا أنا كده يعني نعمل كذا لقي يا أبوي حتى هو بدنه ضلك وحدك تبي يجي وحنسلا أنت هنا ويكو نايس أنت هنا كذا غير قادر هذه شغلة أنا مدني دبيسي وحقيقة بقادنا يا جار دبلومات كيف رئيسي تو خدا كمل له أبطاي ولو قبل أي همين أبينا ده كمل أختار كا عيار كي كود دبي أختار توي أي أصلا ما كان لي يا بحنا يو وحن في لي واحد ألف ويدي شري أصلا كمان مالوني أصلا ما كان زوج اللي وياه ده أنا باش قيبين هو دولة ده أنا أنت لو وزارة دول أنا منشان كل مسلسل حقبان زاري أنت كمان أنا حسيت ده قيبينه العكس تحبون كلوا ماشان كجاب غيره والله فحسيت هذي البرنامج في عروس ما ينوم برنامج مقبولين هذي سكروا حقيقة ما إن هذا عاوز أنت منو يكون بحضر لأن حقيقة اللي هو أنت يعني جيت بس رجلي رعنا الله برنامج عاوز أن كذي منو قرشين إنه هالك عاوز بس ما ينوم أنتي بلان قاعدة سنة أيدونا أنا واحد بلان قاعدة يدشوكتا بلان قادة وولبا ديه قلنا ووفرنتها مع تبليغ قاعدة اللي وفرنها واحد استاهل على واحد لحقنا ورا بعد أنا يسير هذا أنتي سو وفرنتها إنه ولي أنتوا ولا واقع لي كدبنا مالتها ما أنتوا اللي بيجنا ورا غير إنه ينوب معنا حبيت كاسين كل حدوسي نايو كل بلاوي نايو شن تكوني يلا بدك تكوني يتوبان كيافة تيو كل حدوسي نايو وحنسله وين تاني كمان من القصة اللي كان iyo qoraalka ka gaaray bidii la tacaray oo soo baxayna naga mushkiladna mar hada la ka dhigo taadana ku saasay ku dhixnaya aad oo aan tintina saaxan ka tirsan taamac hadii aan wacidin xadiid aadiga hada in ka sax doona soo dhawaada isoo heshada iyo kaaya halkan ruuhaantii xaflad iyo laba iyo saddex oo waa loo baahan yahay in mashruuca noocan oo kale ah loo sameeyo oo ganacsatada iyo markaasi dadka waxyaaba aday dadkiisu doonaya inay la gacan qabtaan oo maxaan ku dhahdaayee uu taageero ka sugayaa waxaan rabaa inaan annaga horta waxaan ka nimid annagu Sweden waddanka aanu ka nimidna waddamo lacag le maaha lacagta Soomaaliland bay fadhidaa dadka Soomaaliland jooga lacagta waa inay bixiyaan oo maxaan ku dhahdaayee ay baharsha soo daadiyaan waa in la daawado garoonka intaa laga Soomaaliland baa laga dhisay lagama dhisayo meel kale waa inay dadku ay ku tashadaan inay lacagta bixiyaan
annagana wixii karaankayaga ah waan bixineynaa annagu horta hadda waxaan ballan qaadaynaa $1,000 inaan bixinno waxaan qaadanayaa dadka kalena ay wixii awooddooda ay bixiyaan magacayga wasiir ismaaxil kabas mar kasta magacayga waa la raali noqda salaamu calaykum السلام عليكم السلام السلام عليكم مساء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا حسن ولا لا مهين شاربا مهين hooyaday oo wadadin saaxiib bay ahaayeen labadaba allaha u naxariisto gabadhiisa saaxiib baa nahayn ilaahay yadana naxariistay jannaha siiyo markaa dee waxba kama sheegayo xasan xoogo kubadda u haystay xasan xoogo waa walaalkay intaa isayna tirina waa lagu ballan qaadnay waxaanan kaloo nagu ballan qaadanaya in masuuliyiin u dhex galo oo waxaan kasoo ururin karna kasoo ururino ayaan xasan ugu ballan qaadaya asalaamu calaykum الرحمن الرحيم دمان دوينا شرفت له كسو قيب غلي حفلتن اي لو قارن كو ورن استاديوم كا حسن حوق سبورت سنتر ادي اكبر دي سو وينيا وحنا ندي كم حد علينيا سدا شرفت اي قيمه له ان سو شرفتين مركي لي كو مرت قاد اما لي دي كو يري ادو ساجيتين سدا كرو سلام يا مدح قال كان كو فديدا صاحب لي حرسيو وسير وابي عبد الله يا saaxiibkii xasan maxamed xoore xasan xoog marka ugu horeysa horta kumaan iman mansab wasiirnimo halkan waayo waxaa halkan fadhiya xasan maxamed xoore waa saaxiib aad iigu qaali ah waanu saaxiib u nahay soo wada kacaanay soo barbaarnay waaye badan isla soo marnay marka taasa aniga horta wax walba iiga muhiimsan inaan kala soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee uu inoogu yeedhay aad iyo aad baan sidoo kale ugu faraxsanahay xasan maxamed xoore oo maanta aanu caafimaadkiisii taam ahayn inuu inteena isugu yeedhay oo uu gartay waddankan inuu horumarkiisa ka qayb qaato weliba qaybta isaga kaga aadanayd ama aqoonta iyo xirfadda u lahaa inuu kaga qayb qaato runtii ma aha fikirka iyo rabitaanka iyo waxqabadka ma aha caafimaad qab ama ma aha shirkaaga u wada dhan ama fayow ee runtii waa niyad iyo mooral uu qofku la yimaado markaa niyadda iyo mooralka uu leeyid waxayna tusaysaa innagoo laxaadkeenu leeyahay ka awood badan laga yaabaa ka dhaqaale roon nahay inaynu intaayeen badan inagula ka fikirno runtii waxaan rajaynayaa xasan caawo inuu tusaale inoo noqdo markaynu guryeena ku noqonaa inu xisaabtanno xasan hadduu maanta intaa ku fikiray maxaad adiguna qaban kartaa inaan isweydiinooye runtii ma aha waxay noogu baaqay inaynu kala qayb qaadano stadiumka halkana noogu soo bandhigay laakiin waxaan u arkaa runtii xasan inuu tusaale inoo yahay ama waxayna tusaya yacnii xaalad kastoo aad ku sugan tahay ama heer kastoo aad nolosha ka taagan tahay inaad wax qaban karto weliba wax weynaad soo kordhin karto runtii taas ayaa wax walba ka muhiimsan waxaanan aaminsanahay tusaalaha xasan uu noo noqday inaynu qaadan doono sababtoo xasan maanta hiib bay nooga baahay maaha inaynu lacag keliya halka kaga dhawaaqno ee hiibka uu inooga baahan yahay waxa weeye inaynu xaqiijino riyadiisa ah inuu se stadiumka halkaa ku yaalla waa inaynu la xaqiijino runtii inaad wax ku fikirtaa waa runtii aad iyo aad bay u muhiim tahay laakiin walaalkeen xasan maanta wuxuu inooga baahan yahay hiib hiibka inooga baahan yahayna waxa weeye inaynu riyadiisa rumayno anugu gaar ahaan axmed xaashi waan ballan qaadayaa shaqsi ahaan awood ahaan iyo wax kastoo aan awooddiigii saamaxdaba inaanan kala arin ilaa aan arko stadiumka oo noogu baaqayo runtii dhammaystirnay ama lagu ciyaarayo stadiumka iyo ciyaaruhu waxay ka qaadan doonaan horumarka dalka sidii halkan hore looga sheegay caqligii fayow jirkii fayowba caqliga fayowna ku jiraa sportiskaasi wax badan u dhalinyarada u faa'iideyn doonaa balwaduu ka ilaalin doonaa tahriibku wax ka tari doonaa yacnii caafimaadkooda iyo horumarkooda ayuu soo kordhin doonaa taasina waxa weeya runtii dhinaca uu kaga qayb qaadanayo ama waxtarka ugu yeelanayo halkan bulshada marnabaad xasan waxaan uga mahad celinayaa ilaahay inuu ka baryayaa caafimaad inuu siiyo talabaad waxaan ilaahay ka baryayaa
inuu riyadiisa u rumeeyo ayaan ilaahay ugu talaba baryaa ta kale ee aan runtii muhiimadda ay tahay in caawis uu nimid waxaan umaleynayaa xasan markaan taariikhdiisa dib u raacno wuxuu qarankan u soo qabtay ama waqtigii hore uu joogay gobolka ahaaba uu soo tagay runtii wuxuu soo jeeday magac aad iyo aad u weyn ciyaaraha aad uga muuqday kaalin laxaaduu ka muujiyey koob uu soo hooyay waqtigii uu ciyaarayay runtii maanta waxay ahayd intaa in ka ballaaran in halkan la isugu yimaado hadday noqoto dadkii ciyaaraha hadday noqoto ganacsatada hadday noqoto xukuumadda hadday noqoto mucaaradka sidii halkan hore looga sheegay runtii waa qabaa xaflad intan ka ballaaran inuu xasan inaga mutaystay ama uu naga mudan yahay laakiin fanbasigusigiisa ma aha hal mar oo la isugu yimaado wax soconaya tan waxaan u arkaa inay tahay bilow maadaama aad iyo aad baan ciddii la soo qabanqaabisan looga hadmaqaya laakiin waxaan rajaynayaa inay noo noqoto bilow fiican kuwa intaa ka dambeyna waxaan rajaynayaa dadkii aynu wax ku toomanay inaynu kala qayb qaadano oo dhammaanta inu halkan ku fikiro xafladda dambe inu isugu imanayno qof walba intuu keeni karo inuu keeno saan horo soo sheegay halkan kumaan magaca wasaaradda maaliyadda saaxiib xisan alla kaftame horta xisa aqoontiisu hadlay sababta dowlad marka laga hadlayo maaha qof waxaa laga yaba inu isagu qof yaqaano wasaaradda ama dowladda waa institution ama waa hay-ad hay-adda qof kastaa mateli karo markaa ka shaqeeyo loo soo igmaday ama aan loo soo igmanba runtii horta taasi waa xagga waan saxayaa saaxiibkay xirsi haddaan maanta adigu wasaarad ahaan maaliyadda u joogo waan awoodi karayaa wixii aan kaga ballan qaadi karaya halkaa laakiin taa waqtigeeda loo dhigayaa maanta laakiin waxaan doonayaa inaan mid kalaba matalo xisbigaan ka tirsanahay xisbiga talada haya xisbi alxaakimka ee kulmiye ayaan maanta halkan caawa halkan ku matalayaa waxaana ku ballan qaadaynaa 10,000 oo doolar inaan kaga qayb qaado wixii shaqsigeedna waayiga taa anigii xasanba hoos u sheegi doona haddaa la ihaahdo waxaan shaqsiyan ku bixin doonana ma jeclina in aanlaga sheego laakiin taasaan halkaa kaga baxayaa idinkan waxaan u rajeynayaa xasan mar labaad inuu dahayrkiisa u rumeeyo caafimaadka waxaana siiyo wasalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee madaxda xaggan fadhida dhammaantood. Mar labaadna waxaan salaamayaa shacabweynaha ka soo qayb galay ee waqtiga uu qaadi lahaa u soo horay walaalkeen xasan xoog iyagaloo mahadnaqaya. Haddaa intaa ku dhaafo waxaan ka hadlayaa ciyaaraha maadaama anigu ahaan jiray nin ciyaartooy ah oo ahaa dadkii ka bilaabay basketballsha waqooyi galbeed aan ka mid ahaa ayaa waxaan jecelahay inaan in yar dumaro faa'iidada ay leeyihiin ciyaaruhu. Marka ugu horreysa ciyaaruhu waxay faa'iido u leeyihiin bini'aadamka, jirkiisa ayay faa'iido weyn u leeyihiin. Mar labaadna waxay faa'iido u leeyihiin waa dawada kadiya ee qabyaalada loo cuno waa ciyaaraha. Mar saddexaadna waxay dawo u yihiin isdhexgalka dadweynaha oo isbarta oo isku aha isjeclaada. Ciyaaruhu marka waxa weeye waxay maanta Soomaaliland ay u baahan tahay weeye oo wax maanta Soomaaliland ay aad iyo aad in laga bilaabo garoomo lagu ciyaaro basketballsha ama kubadda cagta lagu ciyaaro aad iyo aad bay nagu baahannahay. Waayo maanta waxaan ka yimid dalna dhammaan ka yimiday 4 ishaan joogaa magaalada waxaan ku arkay dadkeennu reer Soomaaliya hargeysa joogaa intooda badan inay ku mashquulsan tahay wax waqtiga ka dilaya waqtiga ka lumanaya. Haddii dadkaasi aysan lahayn goormo ay ku ciyaaraan ama ay daawadaan waxa weeye qaadkaas waqtiga ka qaadayaa kama qaadan ciyaaraynta daawanahay. Haddaa intaa ku dhaafo saaxiibkay ama walaalkay xasan xoog waxaan wada joognaa isku magaalonahay maalintii aan maqlay inuu garoonka niyeystay oo bilaabay waxaana haragii ugu horreeyey ee hawsha la hirgeliyey oo London
waxaan ku qabannay dhoosha baan ku qabannay faraysin aanu garoonka aada ruurino magaalada dubay ku dheedaba aniga xasan isku raacnay waxa weeye garoonka uu xasan niyeystay waxaan farayaa dadweynaha reer Soomaaliland waa markaynu muxuu ahaa aynu nin dooranayna maana noo yeedhaba waxa weeye wax walbo aanu bixinaaya waxa weeye maanta haddaynu garoonka xasan dhisayno waxa wanaagsan nin walba inuu jeebka gacanta geliyo intay maqal doontaa waxaan ka codsanayaa inay jeebka gacanta geliyaan haddaan intaa ku dhaafo waxaan jeclaan lahaa in aan lidi faro faa'iidada ciyaaraha horena aan lagu soo celiyey inaanmalabaadna idiin sheego oo aynu muxuu ahaa aynu gacmaha isqabsanno oo aynu xasan garoonka uu niyadda ku qabtay aanu la dhisno oo aynu maanta sidaa uu sheegay muxuu ahaa xirsi sheegay aynu isugu nimaadno intan in ka weyn oo loo wada dhan yahay dadkii qaaran ka bixiyay nala joogaan inaanu xafladdaa dambana qabado inaanu ku dardaarnaa insha allah jecelahay horta cabdillaahi waxaan magacowday mucaarid xukuumati ana sucuudi wax dartii sucuudi goorbaalaya marka dabcan marada magacowday shan kulo doolar inaan anagu
waa tahay ka soo qayb galay xafladan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka runtii waan u mahadnaqayaa fikirka wanaagsan ee uu keenay walaalkeen xasan oo aynu arkayno isaga oo xanuunsanaya waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay caafimaad taama siiyo inuu ilaahay caafimaadkiisu soo celiyo ilaahay waxba kuma aha waxaan ku ammaanayaa yacnii talada wanaagsan iyo fikirka aadka u qaaliga ah ee uu qaatay ee runtii waxtar kale waa mid uu ammaan ku leeyahay dadka ayiday ee caawa halkan ka soo qayb galayna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin sharixi maynu ciyaaraha waa la wada sharaxay adduunyada horoo marta waynu aragnaa ciyaaruhu waa waxa ugu qaalisan waa waxa ugu fiican ee dhallinyarta lagu dhiso jidhkooga aqoontooda caafimaadkooga yacnii wadaniyadooda intaba ciyaaruhu way ka qayb galaan waad aragteen oo marka ciyaarta garoonka la yimaado calankii waddankaas baa la saaraa taasi waxay inanka daraysiinaysaa ciyaartooyga waddaninimadiisa waa waxay dhistaa qowmiyadda waxay la dagaalantaa qabyaaladda ummadda ayaa isdhex gasha waa wax aad u muhiima inaynu xoog saarro ciyaaraha runtii xukuumaddaanu waan ka tirsanahay ee uu hogaamiye madaxweyne axmed maxamed maxamuud jiiraanyo dhallinyarta muddadii ay talinaysay waxay ka furtay dabar si kor ay ugu qaado oo ay talada dalka uga qayb galaan oo ay doorashooyinka u galaan waxay ka furtay dabarkii ku xidhnaa waxay garatay inay dastuurka u furto si inanka dhallinyartii uu ugu tartamo talada dalka waxay xukuumaddu ku dhaqaaqday in ay dhisto garoomadii gobollada waaweyn oo dhan oo la dhigo roogga cagaaran lacag aad u fara badan baa ku baxaysay runtii hargeysa istaadiya maanta haddaad tigto waad arki yacni waxa laga qabtay waxaad ciyaartii ugu dambaysay gobollada rooggii cagaaraabaa yaallay intii ka dambaysayna waxaanu dhignay marmarkii casaa oo aanu hadda ku dhammaystirnay weliba waanu sii wadaynaa waxaan garoomada gobolladana waa la wadaa qaar waa la dhigay gabiile iyo boorama inkastoo wax u dhiman yihiin barbara burco ceeligaabo laascaanood intaba rogagii way dul yaallaan iyagana haddii layla dhowaan waa la soo gabagabayn doonaa garoonka timacadde waa la wadaa hawshiisa bajetku ku jiray walow mataqaanay markii adhigu naga joogsaday miisaaniyaddeenni waxoogaa isdhin uu ku yimiday hakad u galay haddana dowladda way ka go'antay inay dhisto hargeysa waxay u baahan tahay garoomo aad u fara badan waa caasimad ummadda ku nooli 2 milyan iyo siyaada ay tahay runtii aad baa yacnii markaad u eegto hargeysa sida u camiran tahay yacnii waa wax aad loogu farxo dadka joogaana wuxuu badanyahay dhallinyar 700% waa dhallinyar garoon iyo 2 garoon iyo 3 garoon iyo 4 garoon kuma filla fikirka xasan u qaatay waa mid qaaliya waan soo dhoweynaynaa halkan walaalkii axmed baa kaga dhawaaqay qaadhaankii xisbiga kaa ku noqon maayo waxaan ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan inaanu qaybta ugu weyn qaadan doonno haddii la yidhaahdo oonu xasan isgarab taagi doonno oo aanu wax weyn ku darsan doonno lana dhisi doonno taa wasaaradda intaasaan ka leahay jeebkayga markaan hoos eegana $1000 baan ku darsanayaa qayb qaadanayo haddii la yidhaahdo waxaan leeyahay xasan waad guulaysan doontaa insha allahu tacaala riyadaasi way rumoobi doontaa dadkeennaan aqaanaa ee ganacsatada shirkadaha cid walbana waxaan u soo jeedinayaa inay qaybtooda qaataan ooy ka soo qayb qaataan ooyse soo garab taagaan xasan waa wax inoo faa'iido ah oo wax qarankeenna u faa'iido ah ciyaaruhuna kor bay u socon doonaan oo dalkeenna waa la gaari doonaa insha allah waqti dhow in la aqoonsado
ciyaaruhu kuma xidhna aqoonsi uun xidhiid bay ku xidhan yihiin. Waxaanu rabnaa inaanu haddii la yidhaahdo Jabuuti, Ethoobiya, Kenya, dalalka aynu jaarka nahay inaanu ka bilowno oo aanu gaadhsiino inay dhallinyarteennu inay mataqaana ay tagaan ay ku soo ciyaaraan haddii la yidhaahdo dalalkaana inaanu ka keenno ciyaartooygooga oo ay dalkeenna ku ciyaaraan. Waa inaanu samaysannaa markaa weelkii lagu ciyaari lahaa kan uu xasal mataqaana in loo dhisayo ayaa ka mid ah. Waa inaan isgarab taagno dhammaan yacni dadka reer Soomaalilan ee wax haysta. Waxaan u soo jeedinayaa inay kaalin buuxda ka soo qaataan. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa.